waxaayaan daraa marka muuse biixi fuud ka duunaya awdal inuu intuu odayaal badan iyo dhalinyaro badan soo kaxay isu soo xeero u yidhaahdo madaxweyne galbeed madaxweyne galbeed war muxuu galbeed ku yahay maanta marka miisaaniyadda la ansixinayo reer awdal maxay galbeed noqon waayay waa su'aasha muhiimka ee dadka reer awdal isweydiinayaan guddiga xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed aadan sultaan ayaa markii horeysa waxa uu saadag uga hadlay yeeristii gudoomiyaha xirsi cali xaaji xasan ee CID-da loogu yeedhay sidoo kale gudoomiyuhu isagoo hadalka sii wada waxa uu dul istaagay furista ururada siyaasadda waxa iyaduna nasiib darraa oo aad iyo aad wax looga yaayaqsoodaa inay had iyo jeer ciidankii iyo mataqaanaa madaxdii goboladuba ay daba yaacayaan xisbiga ay daba yaacayaan waa ayaan darre weyn weyn mudane madaxweyne awdal cod baa lagaa siiyey madaxweynaha soomaaliland wuxuu aanin nasiib badan waqtigaa doorashada ku jiray dad badan oo helo sharaf oo reer geysada garab yaacay dadkaa waxaa ka mid ahaa dhaqanba u badnaa suldaan xasan baa ka mid ahaa maanta oo muddadii u hadhan tahay bilo yaroo kooban ee u hadhan tahay waxaad ogtihiin oo ayaan daraa halka isaga dadkii kala marayaan waxyaalaha aanaadka uu la yaabo waxaa ka mid a sheekooyinkaa fiicfiican baa laga keeni jiray hargeysa beriga oo dadkaasi ay sideen waxaa loogu jiray madaxweyne galbeede madaxweyne galbeeda madaxweynaha galbeedkiihi waxaa su'aashu maanta ay tahay shacabka reer awdal isweydiinayaan ma marka miisaaniyadda dalka la qorayo iyo khayraadkiisa la qaybsanayo reer awdal ma noqdaan galbeed laakiin marka food laga doonayo ina biixi food ka doonayo galbeed bay noqdaan raggii madaxweyne galbeed lahaa ee dhaqanka ahaa ee wanaagsanaa ee waagiina maanta madaxweyne maaga joogaana suldaan xasan ka mid ahaa waa ayaan daro maanta iyagii baa halka ay kala marayaan aad og tahay maca dhaqankii halka ay kala marayaan baad og tahay waa nasiib darro waxaa kaloo waxa iyadana aad wax loola yaabaa had iyo jeer madaxda xukuumadda iyo madaxda kulmiya waxaan ka maqlaa beelaha darifyada ururada siyaasadda in la furo u baahan waa ururada siyaasadda beelaha darifyadu xisbigay lahaayeen waad ogtihiin oo reer awdal xisbigii guddoomiye ka ahaayeen xisbigii ay guddoomiyaha ka ahaayeeni in cali waraabana ma baabiin xisbiga wadani ma baabiin ciddii baabiisay waxayd xisbiga kulmiye kuwii shalay baabiiyey ee la galay kulmiye unbaa maantana ka sheekaynaya beelaha darifyadu waxay u baahan yihiin xisbiyo waxaan leeyahay madaxweyne calooladeyg iska daa yooyootanka iyo askartaad xagga dambe ka galayso malaha waxaa kuwaa dhan inaad militariga kulka soo dirto doorashadu way qabsoomi qaboo raganimo ku dhimo waa maxamed qalil cismaan wararka warbaahinta gobonimo t v magaalada buuraba